asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. halkani waxaad inooga barateen inaan barnaamijka ashan t v toddobaad kastaba aan niga daadihino barnaamijyo aad u wanaagsan ummaduna ay nala wadaagto. waxaan aan sheegayaa oon u sheegayaa ummadda dhammaantiin, haddii aad tihiin daawadaha na daawanaya iyo intana daawan doontaba, waxaad naga daawan doontiin barta facebooka oo lifa iyo dhanka youtubekaba, intaba waad nagala socon kartiin haddaan nahay bahda ashan t v. waxaan aad aan u salaamayaa oon salaan diiran u dirayaa salaan walaalnimo iyo salaan ay ku dheehan tahay kalgacaylo badan ummada reer Jabuuti meel walay joogaan, hadday joogaan gudaha iyo hadday joogaan dibaddaba, intaba waa soo salaamayaa. marka aan taakad gudbo oon u gudbo barnaamijka caawa aan halkan inagu soo diyaariyay, waa barnaamijyo kolleyba aad uga barateen barnaamijyada ashan t v iniga baxa, waa barnaamijyo aad iyo aad u xiiso badan ood nala wadaagtiin inta habeen joogta iyo inta maalin joogtaba.
soo dhawaada baan leh caawa waxaa martay igu ah oo weligayba barnaamijka ilada adihinayay inta badanna igala soo qayb gala qoraa weyn xasan sheekh xareed oo aadqaaniin dadka reer jibuutina ay yihiin oo mar waliba la wanaag badan iyo warar fiican oy ummadda reer jibuuti ka daahnaayeen ama ummadda reer jibuuti ayna ogeyn ay markii hore ummadda reer jibuuti lagu hayay mala awaal waxaana leenahay haddaan bahda asahan t v nahay xasan sheekh xareed waxaa tahay qof aad iyo aad ummadda reer jibuuti iyo siyaasadda jibuuti ugu dhuun daloola bal soo dhowow ummadaadana caawa maxaad u sidaa ood la wadaagaysaa waad salaamantihiin asalaamu calaykum dadkana daawanaya iyo xasan daariyeba waad salaamantihiin iyo nimada farsama yaqaanka san t v way salaaman yihiin waxa weeyaan waxaad iska raali noqon doontaan dadka nooga bartay inay naga dhagaystaan san t v programka iyagii sabtida aan soo dayn jimcaha aan soo dayn jirnay baan maanta hore usoo dhignay sababo farsamo oo annaga noo gaara markaas intaa waad naga raali noqonaysaan sidiidii caadiga ahaydna waxaan nin wadnaa programmadeenii oo aada u xiiso badan oo ku saabsanoon doono ciidanka tuugnimada ay waddanka ku hayaan maxay ahayd ee boobka iyo tuugnimada aanan xadka lahayn ay ku hayaan waddanka maxay ahayd ay reerka maxay ahad ay baahidu dishay eena dul fadhiistay lagu dul habsaday iyo wax kaloo badanba aad baad u mahadsan tahay xasan sheekh xareed waan kaaga mahadcelinaynaa intaad barnaamijka ummadda la wadaagaysid ummadda reer jibuutina ay mar waliba ay barnaamijyadaada iyo maad aragtay waraarkaaga iyo waxaad usoo diyaarisay ay kaa bogtaan dadkuna ay kugu faraxsan yihiin waxa aan kale oo caawa gadaal aan naga soo geli doona walaalkay faarax cute oo isna nala wadaagi doona barnaamijka intiisa dambe oo soo geli doona oo gadaal ka soo geli doona isagana waxaa leenahay faarax cutena waan kusoo dhaweyn doonaa wuuna soo geli doonaa waxa aan kusii soconaynaa barnaamijkeenii aan caawa anii soo diyaarinay haddaan nahay bahda san t v waxaan leenahay sanadka cusub labada kun iyo koob iyo labaatanka waxaan leenahay inuu ilaahay uu waqti fiican inoo curiyo dalkiinii oo wanaagsan cadaaladooda shiin iyo waqti fiicanood gashiin ummadda reer jibuutina meel wala joogaan waxaan leenahay isku duubnaada horumarka aan ku jirno iyo wixii aan doonayno inaan hiigsano inaan gacanta u wada taagno oo gacmaha isqabsano ayaa loo baahanya xasan sheer waa mahadsan tahay intaad maad aragta barnaamijka ummadda reer jibuuti mar waliba aad la wadaagtid barnaamijyadaada wanaagsan waxa aan doonayaa inaan su-aalaha kaa weydiiyo oo caawa halkan iigu diyaara inaan su-aala kaa weydiiyo su-aasha goob walba iyo goob kastaba ku xidhnow telefishinka caalamiga ee sahan t v uguna kaalay warar hufan sahan t v dadka iskale halkani waa telefishinka caalamiga ee sahan t v assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iminkan barnaamijka aan sii gudagalayna annaku qadar iidhaya ku nasanay ummadda reer jibuutina aan jecellahay iyo ummadda soomaaliyeed inay naga dhegeystaan bahda sahan t v amba radioga amba t v-ga madaxa bannaan ee qof kasta oo muwaadina oo qurbajooga iyo qolqol joogaba intaba ay u furan yihiin cid kasta oo nagala soo qayb galashan aan jecellahay inay nagala soo qayb galaan qof kastaba u furan yahay waayahay barnaamijkii baan kusii soconaynaa haddaan nahay daadihiya barnaamijka sahan t v oo xasan daaliya waxaan leeyahay xasan sheerow waxa aan ku weydiinayaa su-aasha u horeysa maadaama oon jecelahay inaa su-aalahaaga laga bogto waxaan la idhaahdo seeneyga waxaan seeneyga la idhaahdo ee dadka mar waliba laga idhahdo seeney baa jira dalka jibuuti siyaasiyiin badan iyo maad aragtay axsaab badan baa jirta oo ka qayb galaysa maad aragtay doorasho hadday noqoto iyo hadday wax kale noqotoba maxaad uga soo diyaarisay oo ummadaadu siday kugula wadaagto hawshaasi iyo sideed ummadda ugu sharaxaysaa waxa weeyaan xasanow horta dhowr jeer baan halkani ka sheegnay oo ka hadalnay waxa weeyaan horta sanadkani doorasho ma jirto wax doorasho la yidhaahdo wax ismaaciil qabto doorasho u qabtay waa iska mala awaalun inkasto markiiba ahayd horeba ahayd maxaad waxay odhan jireen reer muqdisho abgaalku odhan jireen nin dooran maxaad doorta u tidhaahdeen maxaana noo dambaajisayntii odhan jireen waagii ziyaad bare saxaarada wiiyo nooda la dhigi jiray marka muxuu ahaa doorashooyinkii horeba iyagoo iska bug ahaayeen tanna waa tiun wax iska bedelay ma jiro laakiin maanta doorasho ma jirta sanadkan sanadkan mid bilowgiis ilaa iminkan yaan hadalkayga aada ugu adkeeyey hadalkan aada ugu adkeeyey
waxa weeyaan waxa la sanadkan imanayay waa dawladda ku meel gaar ah inay timaado wadanka qabato si ay ugu soo celiso wadada toosan oo dariiqa u saarto toosna ee dawladnimada loo saaro wadankan sababtoo ah wadankani waxa weeyaan muxuu ahaa muqdisho maanta jibuuti waxa ma dhaamto muqdisho waxba isma dhaamto waxa ku dhaateen muqdisho dhaanay waxa weeyaan rasaas uu maana ka dhacay jibuuti muqdisho waxa ma dhaano waa goob dagaaleed unbay jibuutina tahay oo lamid tahay marka waxa weeyaan waxaad aragtaa jabuuti iyadoo marka uu qofku iminka muqdisho qof dhalinyara qof halkan ka tegayo ka dhoofayo muqdisho u dhoofayo markuu qof reer muqdisho la soo hadlo wuxuu ka yidhahdaa kombyuutarka ay soo qaad iyo laptopka caynka ay soo qaad iyo telefoonka caynka ay soo qaad laakiin jabuuti qof reer jabuuti hadduu dibadda ka dhoofayo wadankii tegayo qofka reer jabuuti ee jooga wadankii markuu la soo hadlay wuxuu ka yidhahdaa caan harhadhii soo qaad caanihii budada ahaa ama caanihii burka ahaa xirxidho baca ku xirxidho i soo qaad buu ka yidhahdaa magaran halkaabaa la gaadhsiiyey dadkii reer jabuuti marka waxa weeyaan goob dagaaleed unbay lamid tahay oo waxaad moodaa jabuuti inuu tahay meel dagaal ka dhacay iyadoona xabadna ka jirin waa xasadka waxa halkaa gaadhsiiyey xasadka waa ka la yidhahdo meesha fasaqa tag oo xasadka meesha xasad ka cararo diid waa takuleba fusuqaa dhaamay fusuqa tag nacam meesha fasahaadka ayaa dhaamtay meesha maxay dhahayaan sinadaa dhaamtay inaad meel xasada joogtid waxa weeyaan wadankan waxa baabiyey waa xasad ninka ka madax ah wadankan maxay dhahay la dul dhigay ayaa ka samaysan ba xasad marka wuxuu baahan wadankan ina wadada lagu soo celiyo oo dariiqi lagu soo celiyo toosnaa markaas waxay noqonaysaa dowlad kumeel gaadho inaa la asaaso dowladda kumeel gaadho ilaashan sano wadankan ka shaqayso wadada toosa kusoo celisa ayaa imani doonta doorasho ma jirayso wuxuu qabanayaana ismaaciil cumar waa wax dee ruwaayadu dadka kaga ruwaadaysanaya un markaa seenii buu ku dhawaaqay ismaaciil cumar 30 bishii aan soo dhaafnay buu ku dhawaaqay seenii arete buu saxeexay maxay ahayday wareegtuu saxeexay muujinaysa arrintaa sheegaysa waxa haddaba annaga arrintaasi nagaga jira ee danta nagaga jirta waa maxay inkastoo anagu leenahay maba jiraba doorasho haddana danta nagaga jirta ay maanta waxa weeyaan xisbiyada ku qoran inay ka qayb galaan liiska seeniga xisbiyo aan khuseeya baa jira annaga oo ay tahay inay ka hadlaan xisbiyada siyaasadeed waa weliba labada xisbiya la yidhahdo bnd iyo edg labada xisbiya la yidhahdo edg ee ismaaciil geedi iyo bnd eeden ablaca walaala u naxariiste waan isku ognaa inuu ismaaciil cumar sarifay xisbiyada uu dhowr qaybood u kala saaray kuwii saxdana uu dagaal ku qaaday kuwa uu isagu gacan kurimis isagu samaystayna uu sameeyey oo baarlamanka ku jira uu samaystay marka kuwa isagu samaystay gacan kurimiska annaga nooma tirsanay waxa noo tirsan waa magacii xisbiyadii saxdaha way jiraan oo ama dibadda gudihiisaa joogaan ama dibaddiisaa joogaan way jiraan ragga maamulo marka ragga maamulo magacoogii baa la isticmaalayaa inay ka hadlaan arrintaa oo qoraal ka soo saaraan oo yidhahdaan edg kamid maaha bnd kamid maaha arrintaasi ee bnd gan iyo edg la sheeganaya wax jira maaha waa inay yidhahdaan way ka soo saaraan hadday aamusaan waxay ka dhigan tahay iyaguna raalli bay kala yihiin arrintaasi ismaaciil cumar uu soo saaray oo waxay ka dhigan tahay iyaga dhanba farbaa ku gudnaanaysa marka wayna maqlayaan baan u malayn maamulayaashii edg wayna maqlayaan baan u malayn wayna maqlayaan maamulayaashii bnd wayna maqlayaan oo waa kuwa aadan cabdu deega la jooga wayna maqlayaan marka waxaan jeclaan lahayn inay si ay wax u kala cadaadaan adduunkan aan u hor dhigno oo nidhaahno war waa kane ninkii halkaabuu socdaa aan nidhaahno waa inay iyagu jawaab ka bixiyaan arrintan sababtoo ah anigu waan u diray ururo badan baan adduunka u diray dowladaha new africaga iyo qaramada midoobey aan u diray waxaa laga yidhi edgigan iyo bndgan ku dhex jira meesha waa maxay baa la yidhi marka waa inay kuwaasi ka jawaabaan sii weliba labada kuwa kale ee bsd iyo weligoodan kama mid ahayn usnt iyo mucaarad iyo kama mid ahayn marka iyaga dhib male hadday joogaan hadday joogi waayaanba laysma weydiin laakiin labada farta lagu guda laysweydiiye waa labada xisbi bnd waan ku celinayaa iyo edg wayna maqlayaan waa inay ka jawaabaan arrintaa ay jawaab ka bixiyaan caddeeyaanna inayna ka mid ahayn seenigan inay ruwaayadda ismaaciil cumarna ku jirin inkastoo wadankani doorasho ka dhici doonin sanadkan doorashana jirin waxbaad aragtaan isagii oo ku dhawaaqay la ilaa iminka muxuu ahaa inuu musharax yahay ku dhawaaqi karala kuna dhawaaqi doonin ismaaciil cumar meesha unbuu fadhinayaayo inta la bedelay ayuu sugayaa markaas seenigani waxa muhiim maanta uga hadalnay waa labada xisbi bnd iyo edg waan ku celinaynaa waa inay jawaab cad ka bixiyaan oo idhaahdaan war annagu kuma jirno magaca iyagiina si khaladaa loo isticmaalaya waa inay idhahdaan ay jawaab ka bixiyaan arrintaasi haddii kale waxa weeyaan waxay ogol yihiin ruwaayaddan socota ah
sarifada xisbiyada la sarifay oo hoosta iska ogol yihiin marka way soo ogol yihiin oo wax ka dhigantay goosa waraabay kado gudaha ka xirisanay annaga unbay noo dabaal joogaan ee kolna iska dhigayaan mucaarad bay ka dhigantahay kolna muxaafad ay dhinaca kalena iska dhigayaan marka labada xisbi waxaan weydiisanaynaa mucaaradkaad ku jirtiin ood ka tirsantiin marka waa inaad kala caddaatiin ood sheegtiin inaanad ka mid ahayn seeniigan oonad maxay ahay magaca ismaaciil cumar uu iskaga darsaday ood inagu ka mid ahayn waa inaad caddaysiin waa ka taaban uga gollaa seeniiga maanta marka xasan su-aashayda haddii aan kaa dhexgalo oo su-aal aan ku darsado arrinta seeniiga waxa aan doonay inaan ku weydiiyo xasan dadka reer jabuuti sanad kastee ama doorasho kastee dalka jabuuti way dhacdaayo mar waliba markay doorashadu timaado waxaa la wixii xisbiyo o dhan xaqa u dirirayay ee nidaamka ugu fiicnaa ayaa laga wada hoos baxaa oo rag iyaka u shaqeynaya magacii sheegta kadibna raggaas waxay sameeyaan inayn cumar hoos tagaan kadibna wax la siiyo barnaamijkiisii iyo maaragtaawlihiisiina usaa ku fashilo arrimahaas oo kale maanta ma u malaysaa inay dhacayaan mise sidii hore waxbaa la arkay oo maanta waa la tashaday yaad u malaynaysaa may maanta horta doorasho ma jirta xasan oo wax doorasho dhacaysa ma jirto hadduu ismaaciil umar isku dhawaaqaya isagu de waa gooni oo isagu isku dhawaaqaya waa gooni decret soo saari doonaa oran doonaa madaxweynaha dambe waa aniga ayuu soo saari doonaa baan u malaynayaa sababto ah meesha iskaga tag hore baa loo yidhi mucaaradkaana la sheekaysa la yidhi ciddii meesha ku xajinaysa naga hor joogtay ninkani waa waraabada lagu dari lahaa waxaa ka hor joogtay gaaladii gaalada oo mar hore maxay ahay amar siiyeen waa doqon dee doqon ma dharbaxun buu ku alla yaqaanay wuxuu sugayaa inaan rasaas loola yimaado sugayaa taana way iman doontaa waa bilaa hadal hadduu dhaqaaqi waayo waxa weeyaan marka wax dhacaya ma jiro doorasho dhacaysa ma jirto laakiin iminka waxa weeyaan qolooyinkii aan u talinay warqadahani waxay sheegeen bnd iyo edg bay dhahdeen noo kala saara inay mucaarad iyo muxaafad midka yihiin noo kala saaraa layidhi marka raggaasi waa inay kala saaraan unbaa loo baahan yahay intaasi marka ama ku dhawaaqo ama inu wax ku dhawaaqin sanadkan doorasho ma jirto horaanan u sheegnay wayahay waaye casasheer waxa weeyaan wax badan bay dadka reer jabuuti xiriir badan bay ila sameeyeen maadaamoon ahay daadiyaha barnaamijka sahan t v ka howlgala waxay su-aalahaasi ii soo qoreen mar fara badan oon kula sugaya maadaama oo tahay qof maaragtay aad iyo aad ugu dhuun daloola xagga siyaasadda gudaha iyo siyaasadda dibaddaba waxaan ku weydiinayaa maadaama oo tahay casasheer oo ummaduna ay mar waliba ay kaa bogteen hadalladaada waxay idhaahdeen arrintan xasasheer uu ku dhawaaqay arrintaasi waa arrin naga yaabiso wixii uu ku dhawaaqay way noo caddaatay oo waxay noogu caddaatay in cumar oo meel soo fadhiisto oo waase soo sharaxay oo markii shanaad waan soo noqonayaa yidhi weli hadda ma hayno idaacadaha adduunka iyo idaacaddii uu maadaragtay aqalka uu ku haystay arrintaasi ummadda reer jabuuti haddana maxaad la yar wadaagaysaa maadaama mar waliba hadalkaaga ay ku tiirsadaan waxa weeyaan ninkani horta waxa meeshan isagii dadka reer jabuuti waa horey kala dhinteen oo waa la iska yaqaanaa ismaaciil mar dadka reer jabuuti waxay u haystaanba magaca ismaaciil umar geele marka la yidhaahdo wuxuu jabuuti dadka reer jabuuti uu la mid yahay shaytaan oo kale uu la mid yahay marka waxa weeyaan isagii ummadda jabuuti way kala guureen waa hore halka qudhaad uu ka dhisnaa waxay ahayd caddaankan uu lahaa danihiinaa nii ilaalinayaa oo baabalma dabkan ilaaliyaa u lahaa tiina waxa weeyaan uu seegay oo waxaan hor dhignoon caddayn anagu caddaymo wadana aan hor dhignay dowladihii danta ka lahaa meesha inuu ninkan waxa uu dan u ilaalinayaa inay jirin isagaba yahay masiibowaduhu isagu inuu yahay qasbaduhu inuu yahay magaalo gubadu inuu isaga tahay ayaan u sheegnay oo uu al-shabaabkana sheegay in hubka isaga siiyo inuu isagu asaasoo jabuuti lagu asaasay markii shirkii cabti la qabanayay la hoos waday asaaska al-shabaab baan u sheegnay markastoo shir la qabanaya jabuuti danaha soomaaliya lagaga hadlaya la yidhaha waxa hoos socda shir maxay ahayday lagu baabiinaya soomaalida hor socda oo ama al-shabaaba loo qabto ama al-itixaada loo qabto ama qolo kalaa loo qabtee marka tii baan tusnay waxaan tusnay xootiyeynta inuu isagu hubka siiyaan tusnay waxa kamid a maalin dhaweyd ba waxa dhacday guryaha guleya maskariya mushaayo ugu fasax ugu tagay ismaaciil cumar ciidankii gaardikoodka oo hub u raraya maxay ahay doonyihii yamanida ayaa gacanta lagu dhigay xootiyiinta iyagoo hub u raraya gacanta ku dhigeen maraykankii way qaateen marka ninkii dhinaca uu la daaqaya xukumeeyey gaardikoodka la dul dhigay
يا مريكا كلا دول انا دعوت كقاضي كان اسكا واحد اللي يقول ما تنطى انا قاعد دعوت كقاضينا اسكا يسال لي دعوت هي واحد نقول درسنا يسادو اسكا يسال لي انا وان كان وان كان قالنا وانا كاغا قوم بدلنا هي سدا يعني دعوت لو قاضا لي سببته هو واحد اسكا تابسن يسال مركا ميلو كبخو دون دوني مركا واحد ويان قالني هذا كوسون قد سؤال شادي قالني كده برضو مني ماشي كوهي سيف راح كقادن وحي يرادين السلامة طاي ماشي إسكيك تك قصوده وادي قواد عوي كو واحد عطي باش وقربنا مدوبي إيو إن محاية دي أورك أفريكا دلوي كتشدين واحد تاد نيجي دليل أبو وانيجي مرهو ركا اللي كرسيك قربنا مدوبي إن إنكو حق أولا إن أولا هين باكين يلسيي وحب لو سيي سواب طو آن نم با مدح كا عوضا كان أرقق حسالي لي مركان نم أرقق حسام إن متلي يا إن دانا أفريكا دلوي متلي كرا لي كينيا كو أبونو كينيا لسيي إن كينيا وحي كفر يسات كرسيكي كودي سنة كان جديد كبشي كوبات كودي دي بكو فريستي وحينو سوى بردك تاي ان قوليه امان كينا الغدر الشباب كان ليس كارج حسدين الغدر يكو سوى بردك تاي قرام من المدو بكو مجرين الشباب كو ليس كارج حسدين اوفيشيال كا قرام من المدو بي مركيب اسماعيل عمر روحو بلابين ورغاق سمي يسو عرنتا سوقو ارتقو مركا وحوي يعني ان كاني ان محايري واحد تاسي ان ددك وقوع الدين يا تاسي ان وقوع لين يا ددك ان وشيغيا ninkani uu socday waxa muhiim ee loo baahanyahay waa ciidanku inay badbaadiyaan wadanka waana ka hadli doonaa gadaal hadduu ilaahay marku faarax u tano soo galo in ciidanku badbaadiyaan wadanka loo baahanyahay ciidankana waxaan leenahay waxa dhax socda waa inay taabsan doonaa marku faarax u tano soo galo waxa weeyaan marka fiiriga nili afuufanaga aan nihayna taladi iyo sida wax u fulayaan boo nihayna dhaqaalihii waan hayna waxaan leenahay een diyaar garoob uu baaleenahay ninkana uu socday oo aan ku celinaya sanadkan uu soconaya haduu nabad ku socon waayo isaga waxa uu roon inuu nabad ku socdo si wixii uu yagleelay ciyaalkii wadeerka uu ahaayo gaarisa ka soo guru galoomada ku tolay iyo xafiisada uu wada dhigay wuxuuna horaan hanba u yeeshaan oo sii joogan haduu nabad ku socon waayo dagaal ku tala galo inuu xoog laga qaado ilaahdana wuxuu ku wax weyn uu ogaadaa inaad maxayda intay rasaastu hanbaysay inaa xafiisada lagu ay ku nolosha dib u dhameysan doonaan waa inuu ogaadaa markaas waxa weeye dadka reejiga guud waxaan leeyahay war uu socday ninkani anaan leeyahay ta oo waxaan u joogay shir lagu qabtay Geneva shir waxaan u joogay lagu qabtay Geneva oo lagaga hadlay arintaaba aan u joogay oo muxuu ahaa in shir waxaan u joogay Geneva lagu qabtay oo arintaa lagaga hadlayo oo la leeyahay amniga geeska afrika iyo laga hadlay bad casban joogay marka ninkan uu socday oo wixii ugu muhiimsan ee laga hadlanay isagu ahaa iyo khatarta uu ku hayo deegaankaas waxa laga hadlay aad baad u mahadsantahay xasan sheer waa kaaga mahad celinaya hadaan nahay baaxada asaan tv barnaamijkeena uu noo sii socda iminka umbaan sii dhaadhacaynaa anu sii dhaadhacaynaa arrimihii sidii maaragtay dadka ay nala wadaagi lahaayeen wax wanaagsan waxaan ku diinayaa waxa jirta maama reer jabuuti oo laba wiil ay dhashay oo labada wiil ay yihiin labadino reer Jabuutiya oo Jabuuti ku dhashay Jabuuti ku barbaaray Jabuuti ku dhalay Jabuutina ka shaqeysanaya labada ninna maanta jeelka dhexe ee gabood ay ku jireen maadaama oo dad badan oo reer Jabuuti ay jeelka ku jireen uu ka mid yahay Fuad Yusuf Cali gabadhse uu ka mid yahay iyo qaar kale badan oo maanta magacdoodii la garanayn iyo jeelka Jabuuti ka buuxa oo xaq darin wada xidhan arrintaasi labada wiil ee midna uu dhintay ee qoorta la jabiyey ee maanta hooyadiina laga qariyey meydkiina banaanka loogu soo tuuray ee islaanta baraha bulshada ay soo gashay arrintaasi u aragtaa ummadaadana maxaa la wadaagay maxaana ragga lagu xidhay ee qaraxii lagu xidhay iyo sidii loo dilay iyo arrintu sidee ahayd bal ummadaadu ay kula wadaagto xasan sheer waxa weeyaan een haday suurtagal tahay video giiba rajaynaynaa inuu aan yara dhageysano oo inala dhageystaan soo galaya uu soo galaya uu soo gelinayaan waxaan ahay midana madaxweyne waxaan ahay hooyo reer Jabuuti waxaan ahay kaartiga toddobaad baan ku noolahay waxaan ahay hooyo agoona waxaan ahay hooyo agoona ahay waxaan ahay subxaan ku laadaa xawaashi iyo baasto gelina xawaash baan idin gelina baasto aan idin awlaadayda sidaa baan ku soo kordhay abuurku uu dhintay waxa dhibaato iga soo gaadhay dhibaatadii 2014 iyo dhibaato iga soo gaadhay toddobada sanadood oo aan wasiir u dhigay
وحان شوية رجع شوية من المدحوين هنا كايدي ولد يقرب لبني والله يقطع لي لبني بابور كي أجيبسي بابور يرمالي بيو تكسية تكسية كي أجيبي بيه هل كل حسن نظر وطي وحو كايد شوية لا كروسة يعني أو بلا برد بغاشة أو بلا كراسية سنة دو جيسن في بيش ما قطي لي سنة شيرنا قنا وحي رؤول بيه وحن لا تجل ما شاء ولا تجل لقى سوق عليه بابور بل جايو لالك عبايج أو نحصل سمي سنة يعني أنا أقول سأل ما أنت لا ولا ما دودي ما هو يقول سأل نبي يعلم أو ده شيء واحد عضا إنا محاكي على اللي يلاده واحد كجر في قلت كجر في اللي يلاده أنا كنا كأول أمور يعني أهلنا لمن بد في سينا من بد كوجينا من إحنا ما كنا ولا أي ما لكم قيل طالما ما جرنا يوم وبيكم الشارين وحيقول ده عضا إنا اللي يلاده هذا إنا ما ضاروا نكاس يحدوا للهاي إيرا كيرا مدة كدين طيب تضغط قفل محمد لما يجيك جلائي وعلى إشارة مالك نسوق على حاله وعلى مصاق على وحال قصمينا يا وحوش هذا يا ولانتي وكش على وش هذا يا ويدينا هنا كثرنا قرر كان يا أنا كمان أبي هنا في سبع أمقنا بشي حضب على شنتي يا ليلي إنما غادي نتبعدين تي وفرين كتير كتير على يكنا بشي رمضان اللي حديدي وصعدي مركز تحصل مرين بحال يجي وعبان نبى لا يسوعين وحاليدينا ما لينوني ما بعطنا أيتهم وحاليدينا ما لينوني سري أنا بقول شو قال لي على يدي بيش شنتي لي على يدي أنا كاجوين بيش تقول شنتي لي على يدي نما لا يشيلش نبى لي هو كورانا وينوني أنا كاجيني كسلت ما أقدر لو شيلني ورما بالي حمر عود لي على يدي وحاليكود عضي أنا هل تسعضي أنا ميت لي بسيئين أنا أتركت لك بيجيها إلينا كأولنا جوكسي محكمة في البنية كأولقى اللي ينجسي مجري وقال لي قبابية محكمة دورقى دكدونا اللي ينجسي وقال لي بسيق يسادة شد الميت كما ينجسي وصوق آتي يصلى قرب وقال لي جميل وقال لي يصلى قرب وقال لي يصلى قصوق آتي قصوق آتي دفتك وقال عاصي بابو رضي اللي بديبا وقال لي قطعتي في هلتا وقاتي يتكسيري اللي بديبا وقال لي قطعتي وقال لي بمشروعي أي والله يك قال والله يك كيف الله يخليك كم سريعة قال لي إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إلهي وحن كبرينا أمدا رجبوتي لدلهم كل وحيه دلير آذو يرير أرت الجبيي بوجي سل الدلاعيي بديشه لدي وادغرينسين iyo dad badan oo la tirin kareen dhibaatooyinka dalka ka socota Jabuutina waa dhibaato intan ifka ku noolahay adduunka maan arkin dalkayga ma moodin inuu sidaa noqonayo laakiin aad baan uga xumahay Ilaahay waxaan ka bareynaa inuu Ilaahay waqti cusub iyo waa cusub noo soo saaro Xasan Sheer ku soco oo aad baan wanaagsan waxa weeyaan arintaasii waxay ka hadlayso weeyadaasi waxa weeyaan dadkeenu waan fahamsiinayna waa laba dhalinyaro ah oo maxay heeday loo xiray arrinkii qaraxii la shoomiyeer ee ka dhacay Jabuuti 2014kii ay geysteen laba qof oo minna yahay oo nin kuna ciise gabadhu ma isaaqiyeen ay geysteen oo isku qaraxiyeen hotelkii la shoomiyeer oo al-shabaab ay ka mid ahaayeen qaraxasi waxa soo cadaaday oo aan ka hadalnay anagu ama aan ka wargelinay qaramada midoobay iyo ururka Afrikadaba inuu qaraxa Ismaaciil mar ka dambeeyay in ragasi ee gabadha iyo wiilka isqarxiyay Jabuuti isku qarxiyay waxay ku noolaayeen aqal Hormuz ku yaala Ismaaciil Cumar waxba u jirin bay deganaayeen aqalka bay deganaayeen gaariga lagu qaaday maalintii isqarxinayeen wuxuu ahaa gaari uu lahaa Garda Republicaanka uu lahaa bay ciidanka Garda Republicaanka Maxamed Jaamac uu xukumanay ka maadeerka Ismaaciil Cumar kadib markii suuqii la geeyay meeshii la doonayay ayay qaraxii geysteen gaarigii uu socday gaarigii waa la gubay waa la baabiyay si loo hadho haday dacwad bilaabanto onkeer international dir sameeyay ama baaritaan caalami ah si aanan loo daba gelin marka labada qof ee hooyadaas ay sheegaysaa waa laba wiil oo dhashay oo lagu wanjilay arintii wanjil dadkeenu inay u yaqaanaan mooyaan waa dambi u lahayn oo qofka la dusha laga saarayo isagoo la iska garanayo ayuu meesha ka timiday qaraxa waxa geystay waa Ismaaciil Cumar waxa abaabulay ee u fududeeyay waa Maxamed Jaamac iyo dhalinyaro la mid ah oo gaar garbiyeen ka shaqeysa marka hadaan u noqono xaqii xeerka Ciise waa baafur laba waxa qaraxa fulisay nidaamisay u fududeysayna labada la dilina waa laba dhalinyaro oo dhux goboojalafa
marka waxaan oran lahaa ururkooga inay waxba la warwareegin hooyadana inay cabdilaahi cabdi iyo inuu kii waxba ka qabsan waxa dilay waa raggaa baa furlada magta waxaan lagu leeyahay waa raggaas waxa maxay ahayday raggaa baa lagu leeyahay magta waa inay raggaasi magta bixiyaan way u doontaan reerkii labada nin minna dhintay minna iminka naafay wax gabood ku jiro haddii ay diidan yihiinna waa inaa laba un loo dilo diwaasadaa xeerku waxa u xidhan arrintaasi maxay ahayday lashomier waxa kamid a u xidhan dad anan meel alla meelay kasoo galaan arrintaasi jirin waxa kamid a yar gada buursiya oo laga soo qaaday buurama oo hooyadihii hadlaysayba kamid a waxa kamid a maxay ahayday inan wariyaa oo habar gidira oo ku marayay dalka jabuuti transitku ahaa ayaa la qabto la yidhi arrimahaaba ku jiray qaraxyada waan isku ognahay ninkaa waxaa lagu qabtay wariyaha ee habar gidira waxaa lagu qabtay odayaal baa mar dhexdii hadlayay oo lahaa ismaaciil ow ninkaasi hadduu nool yahay inaad warkiisa inaa siisid baan doonaynaa waxaa lagu qabtay ninkaasi waxay ahayd wax kale maahayn mar dhowr jeer buu ismaaciil wax ka qoray intii daraaddeed baa lagu qabto lagu wanjilay dembi uuna ku jirin oo warbau ka hayni ninkaasi transit buu ahaa jabuuti ku ahaa waxuu warka ahay qaraxan iyo meelu kasoo galaa uma jirto marka waxa weyaan dad badan baa saa loogu xiray dad badan oo lalaayina way jiraan nin kaleo waxaa laii sheegaya rayashkira oo isna ahaa muxuu ahaa xawaashka keenayay oo ninka qaraxa sameeyay ay tobis ku yaqaaneen waxa kaloo lai sheegaya inama furlaba iyagna waa lai sheegaya qaarna la xiday qaarna midna dhintay baa lai sheegaya marka dad badan oon arrintaa dhinacba kasoo gelin baa lagu laayay qaarna la xixiday marka dadka waxaan leeyay waxbayna arrunta laga warwareegin ciddii ka dambeysa qaraxa waa la garanaya waa baha fuurlabe waxa magta lagu leeyay waa baha fuurlabe waxa laga argoosanna waa baha fuurlabe waxbaynaan laisku warwareegi hadday magta bixin waayaan waaka dadka waxa lagu leeyay dhiiggaas waa baha fuurlabe au warwareegin waxba dowladna waxba nigama dirin dowlad wax samaysana ma jirin aad magac dowladeedna nainagu daba dhuuman saabaan kusoo gaayaaad waayay xasan waa baasan tahay arrintaasi marka aan ku yar noqdo oon wax iskaaga weydiiyo dadkaasi xidhan wixii dhintay maahine intii kale miyay xidhan tahay oo jeelka dhexe ee gabood bay ku jiraan mise dadka waa la sii daayo oo way heleen madax banaanidooda maya gedi qaarna waa la laayay qaarna way xidhan yihiin qaarna waa la laayay oo lama garanayo yarka habar gedira waa la dilay oo meel ku sugan yahy lama garanayo meel ku xidhanyay lama garanayo yarka yara gida bursiya laga soo qaaday buurama waa la dilay meel ku sugan yahy lama garanayo ma jiraan maxkamad la mariyay ma jiro qofka marka dambi lagu haysta maxkamad baa la mariya waxa kasoo wareega waa shan sana hadeed oo imika waa 7 sana hadeed yaan galaynaa maxkamad la mariya ma jirto qofka waa inaa maxkamad la mariya oo maxkamadu ay ku xukuntaa dambiga lagu haysta dadkaasi maxkamad la horgeeyay iyo maxkamad la mariya ma jirto jirdilun baa lagu sameeyo iyaga iyaga weyaan waa wenjel wenjelka wixii la odhanaya etoobiya ama xaaradu inta waxay doonto samayso ay odhanaysay qof un baa la soo qaaday xafadiisa inta loogu tago la odhanaya hebel baa sameeyey waa wenjel baa la idhahdaa marka waa wenjelkii weyaan waa la wenjelay dadkani meelna kagama jiraan qaraxani waxa abaabulay ismaaciil cumar si uu gaalada uga dhigo inay jabuuti tahay waddan khatar ku jira oo u baahan maxay ahayday inaa isaga lagu haya meesha oo isagu sii joogo oo la garab galo si uu gaalada uga dhaadhiciyaan waad ii baahantihiin waka khatar baa ku jirnaa buu sameeyey qaraxan bay ahayd taan anagu waan ka wargelinay muxuu ahaa ururka baalkan maxay ururka afrikada isku tega afrikada iyo kani qaramada midoobeed waan hoos dhigno waan ka wargelinay arrintaa gacantana way ku hayaan aad baad u mahadsan tahay xasan sheer hawshina iyo barnaamijkana uu noo sii socdaa haddaan nahay bahda san tv dadkana la wadaagayna waxaan leenahay soo dhawaada inta na daawanaysa iyo inta na daawan doontaba waxaa hadda halkan anoo soo fadhiistay oo caawa nagala qayb galaya isagana barnaamijka aan sugaynay qoraageeni weynaa suugaanta ninka aad iyo aad ugu xeel dheernaa ummadda reer jabuutina dadka hadaladiisa fasaaxa iyo ummadda reer jabuuti siduu wax ugu dhaadhiciyo ummadda siduu wax ugu shubo aad iyo aad ummadda u jeclayd reer jabuuti faarax cute oon kugu faraxsannahay habeen iyo dharaar oon kusoo dhaweynayna haddaan nahay bahda san tv soo dhawow faarax cute madashuna ay kuu furan tahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu san tv idaacaddan u saan tagtay ummaddeenna xasanada xasan daaliya saaxiibkay xasan sheer saaxiibkay waanu salaamayaa waxaan kaloo salaamayaa bulshada loo sahan tegay ee ku xiran sahan tv oon leenahay salaan rabbi korkiina ahaato waan mahadsan tahay xasan waan dhawaan aad baad u mahadsan tahay faarax cute waan kusoo dhaweynaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan kusii soconaynaa barnaamijkeenii xasanow waxa aan doonayaa xasan inaan ku weydiiyo oon barnaamijka kusii socono waxaa jirtay mucaawinaad nooga yimiday dalka hindiya ay nagu caawisay quto daruuri oo quto daruuriga oo ah bariis
ومدى ريت جبوتي القحوتي بين قدينو دل قحوتي وينو هدي هندية تاي هدي إمارات تاي هدي شينا تاي ملك استبا بريس يو تمر يو وحيابا عين كاسا إيا ومدى ريت جبوتي برنان كا يحافظها لوقو قبيا ولا رادا ما انت تمر يهيب البالا بحنا يا بريس بالا بحنا يا شوشوا جبوتي سيدي المودي يسيدي نقطي ولا بقى نسلهين برقا حسن أوبال أرنتاسي عو مادا سكتب دي دلكا هندية يبريس كالعاوني بالأمد دي سيدي اللو عاوي بريس كاسيدي دتك اللوسي بالأمد هذا وشرح أو مدة دتك أكله وده كان أمد غير جبوتي وحوي هي يعني أرنت بريس كا إن هندية ورطوا سلام يا فرح وتني ولكن وصوغ اللي فرح وتون نقلة قيب قال يا برنامج كان وأنا سودويني يا وح هرتا أرنت إن بريس كا يو هندية وحي كان تي بشي كوبيو تمنات سنة كان صور عفني لو تكوني لبعتن كي بشي كوبيو تمنات كوبيو تمن كي واحد إنه مركب هندية أو يا يمد ودن كجبوتي أو كاني كتن تن أو راشين راشين كان سي واحد كقابنا ين وحو بدنا بريس وحكى له لسه عدي سنكر يبر أما دقيق نبصي له يقانو مركا هندية واحد سيس كتن تن أو راشين سيس بشي كوبيو تمنات لو تكوني لبعتن كي سنة كان صور عفني بل كجبوري دجبوتي een waan arki karnaa baan u maray sawirka marka laga dhaadhicinayo markabka raashinkaasi waxa weeyaan raashinkaasi waxa weeyaan ii sheegeen waxa lagu talagalay covidka waad ogtiin oo dadkii waa ki dadku ayna shaqeysan kareen waqti covidka dhuka la xiray covidka ma lagu talagalay in dadka loo qaybiyo la siiyo dibtan haysta Djibouti horta waxaan ugu dul habsaday reer meeyan gaajada meesha ay ku heshay garan maayay weel la wareegayo baahi aan dhamaanayn haysto yaa ugu dul habsaday een wixii yaraa soo helaan maxay hayday midr game basi dirangirto way wadaan meel ay mariyaan garan meesi marka waxa weeyaan een kotonki ninki Salah Umar geel loo oranayay baa yiri waan xaraashaya isaga qaatay oo xaraashay Ismaaciil Umar noo xaraash bukiir walaalki Salah Umar geelay Salah Umar geelay bukiir noo xaraash Ismaaciil Umar baad walaalki noo xaraash ninki Salah Umar geelay uu qaaday muxuu ahaa raashinki wuxuu la tagay ciigaal shirkad dalayda nin kale oday isaaq oo ciigaal shirkad dalayda uu la tagay wuxuu bariiskan xaraash oo ku xaraash maxay Ethiopia een qaadana boqolkiiba een 30 ana boqolkiiba 70 ee keen buurani iyo walaalkay Ismaaciil Umar Baalo oo hadhow kala qaybsan doona ee boqolkiiba 30 qaada boqolkiiba 70 noo keen buuri uu qaaday ninkii ciigaal hadana waa laga tabay tago waxa la yiri boqolkiiba 30 way kugu badantay boqolkiiba 20 qaado oo iska dhaaf baa la yiri wargala ta guuri dadeedii haday basanto markasta baad ka dareemaysiin markaan xaraashana wax oo dhan baad iga qaadan doontiin waxba ma reebaysiin buuri ee iska dhaaf ugu yiri oo iska haysto waxina aanu magalay arintiine okay walaal ma sida maanna diidaha de waxa la yiri shirkadiisi oo ka sameeyay transit board oo baa la yiri gaariyahaagi baa gaariga kala jiro waa la qaado waa lagu ridayn kiyo sabab baa loo galay ina baryootan la galo si loo sii daayay noqotay Salah Rakal uu la xiriiray uu iibiyay briiski briiski iyo sonkorti iyo burki baa la wada iibiyay kotokitan lacagta ka soo baxday macaashkii 100% isagii waxa kala qaybsaday walaalkii Ismaaciil Umar baa kala qaybsaday raashinkii umada loogu talagalay halka baa la maray marka waxa weeyaan qolo gaajoonaysa oo baahi aan dhamaanayn hayso gaajo aanan garanayn hayso iyaya nadul fadhiistay Ilaahay bal dhinaca nooga qaado waa ka halkii raashinka yar umada loogu talagalay halka baa la maray waye aad baad u maasantahay Xasan Sheer waxaan bal su'aasha aan weydiisanayaa inuu bal su'aasha isagana bal siduu garaadkiisa iyo fikirkiisa bal siduu isku dul taago walaalkay Faarax Cute bariiska dadka la siinayay mar waliba dilaaliin baa jirta dalka oo la moodayo dad mas-uuliyiin ah oo dadka iyo ummada maamulkiisa haya sideed u aragtaa Djibouti oo odogeyd waqtiga ay soo martay ay wanaagsanaa taariikhda ay soo martay 3-4 sanadood bay xurriyad haysataa iyo ummadii reer Djibouti oo mar waliba dariiqa bariis iyo saliid yar iyo caag yar oo saliida banaanka loo dhigayo lagu sawirayo arintaasi miyeyna haddii tahay muwaadin reer Djibouti ama qof reer Djibouti miyeyna ku taabanay arintaasi aad u aragtaa ummadaada maxaa la wadaagaysaa walaalkii Faarax Cute waan salaamayaa mar labaad xasanada iyo bulshada ku xiran Saan TV horta dad aan damiir lahayn markay hormuud u noqdeen dadkeenna dalkeenna dhibaatada dhan waxa ka saaran lacagta Ismaaciil Umar uu haysto oo dalkan ka qaatay
معها نم بزنس مان أو تجارة بسوس مي لما أورانا يو وأنا مشار قادين يوليجي كل كلا عقد هذول كانوا خلق عتيا بفقر جب كسر له الدمانتي دلكين راشين كا سدو حسن شيء وين وح والبا أهرت هذول كان صوت جرك وح بقى عن تلوجليا كيف بيلفت الطلقة يا عن تلوجليا مركا يك يا سري دونا أم مولا إن وح والله شيء كاركود هنا مرصد بقى أن لقى سعر أنت اللي يبشم ما هنا الله هلا مشاريع مل مري الله الله هلا ما هنا إن بابا هلك أكو خايس على قولي ده كنا قاعد جاهز كل كا راشين كاس هندي أي كان تي ده كهدي اللي جالسين لها ولا أرك لها ده وحلا شيء ولا أرك ده كنا نادي وباهين وباهي باهي ده ده كم الله قط لقى لي حسنه باهي ده إسماعيل hubka oo dadka ku haysto ayay ka mid tahay in baahida dadka la baahiyo oo inuu taa ku talagalay waxa ku tusaysa waa madaxweyne weyn dalbu madaxweyne u yahay madaxweynuhu ku xisaabsan yahay laakiin kiloga 40 kilo ee particularly jaadkii looranay wax laga shaqeeyo jaad baa ugu yaani ugu sumcadan kaas buu isagu bixiyaa isaga bixiyaa kaas أفرتن كيلو أو بارتكليه جاد كيلورن يه إسحاق بعيا سمعل عمر وكهال كاسي تاعن تاعي إنه دتك أي عذبة أي إنه لا روح إسحاق الله صعد معهنا قرشها وإسماعيل دقي وكي قالوا حال جري جري وده ماذا لاعسي وملها قفصته وكم روش كيلورن يه عدي ياك الله صعدنا عد كل منه لاني وكه قرشوا إسماعيل دقينا وكابا ياد مدين لقصو إن laga soo dilay oo laga soo maanguuriyay raashinkaasi raashin waxa wadanka soo gal waa leeyshaa inta hadana raashin iyo ma raashin go kaliye hadii roobku markuu doon motor badan baa la keenay motoradii waxa la arkay ko boosaasay yaa la arkay boosaasay laga iibshay iyo argeeshi dhulka laga iibiyo loo iibgeeyay kolka waa wax dabeecadooda oo soo soconayay ilaa waligood soo soconayay أد بعض ما حسنت هاي ولكن فارح عتق وكأجمع هاد علينا يعني أنت لو ذا جيسد وما ده هذا واحد ونعكسن ده كرير جبتنا مركز توي كل السعودان برامج هذا أد توس من هو عريين وعكس السعودين برامج كيني هذا نهاي بعد سان تي في أنا وحسن داليا أو برامج كارك كسو دادية سان تي في وحن أنا كوس عنا يا سؤالي واحد شرتة أو بودي سنة يا فرصة ما يقارك أنت هاوشي أن جودة جلين إنه يسوق ليو فيديوهات دي فنانك أول آدم فنان كريج بوتي إنه يسوق ليان شعلة هاي فرصة ويا قانكا سوورة ده أي عدد كانوا يسوق ليا بركاسان أفرد دونا برنامجك في سما مدحوينه هي نقيمة بدن لي سيدي شلي أنا جو صباحني أن أنيري أنا جو darsadaas waxa lagu heesi jiray halka iyo halka badayay soma halka iyo halka badayay habaro dhasoomaray somayn de aanu halka iyo halka badayay labadaba aan soo arkay soma waxaan idin leeyahay Ismaaciil Cumar Geele siyaasad ahaan iyo bisayl ahaan iyo waliba wadanka jacaylaysi ahaanba aanu ma garanay cid kale idin ku taliyo oo Ilaahay baa igu ogban ku dhana أنا وزير لمن أمر ربو إلهي بيجوك بانك ورحقيق بان تكال لي دقيس وحبا مر ربان كوريا وطن كيقينو هقاقو مر ربا بس والله بان كله هدان لعق ربو توكان هدان فرطو مالي كستسيدا سالو سوكولي لقيب سوما توكان لباد بو نغن سوما كوسا دحاد بو نغن سوما مر ربا إلهي بيجوك عنو نكاس وحن كوغي وطن جعيل إلهي بيجوك إلهي بيجو بن شاقي ماي بن شاقي ماي إلهي بيجو وحان إذا كتر داري ولا الله يو كارت إلكتر كينا ماركت أنا كفوت هينو جان في بس كسي قصد ماركون دي سومر مدحوينو هو بشا أفريل إني قو قعمها كسي ده تسا سوساس أسكوك نا سوما وابلان سوما عرطاي بلان مالينا هاد أنا ماركو مدحوينو دي سومر يوان لسو علاي أغاديا maalintaan inigoo kor u haya yaa ino balana waa idin jeclahay boqolkiiba boqol
نولادا مقعين هجروا مقعين هجروا والله هو بالله وطلعه نحقق كاموسين والله هو بالله وطلعه نحقق كاموسين هلا ليت كونتيني وحر رعسنا جدك جبد جوا ما أمسينه إلى هيبة نقول والله هو بالله وطلعه نحقق كاموسين أفريكا يا آسيا أوروبا أمريكا لكن استوى كل كائن نيقولوا يضرب بحياة wax badanna waan ogahay waxaan ognahay dad kale jibuuti wax jecel yihiin jaad RBB bahays wax jecel yihiin garamada RBB bahays wax jecel yihiin fanaaniinta iyo muusiga RBB bahays wax jecel yihiin bas lagu sii qaado oo lagu soo qaado RBB bahays waxaan neeyay tirnaya afar taashay waxay u sahleysay RBB inay dad badan hesho kampani sidaan ma loo ma kala harin waxaan u baxna waa xulineena iyo jee waxaan lahay hadana siisnay iyo jee ciyaaranahay samaha magaca hajree lowa helele helele loweha helele helele loweha maxiya dariba helowa أدبه دوا سنتين فرصة ميخان كا نوسو ساري ما دركت عدتك يوم ما دركت سوورده هلك أكم مقدس سؤال يروق جاب ما نجوي الدين يا ما دام وتين دد رير جبتي قدام قنايا دلكو جنا تعل ومدو دنا تعل خرو مرك هي عدالة دنا مر ولا بوهي جنا أسرة شو عوالة آدم وحوي وفنان رير جبوتية وفنان رير جبوتية ويدباتك كحيسي دلك دبدي سنة كنولا دلك مريكا كو كندا هرتا قفك بالآدم إلى هاي مركو أبوري شخص قراتات هاي لكن لبا شخصي متهين مركا واحنا أني ويدينا يا سؤالها قابنا إنك ويدينا يو إناس دول تاكتين qofku haduu qofka kale runta u sheeg waayna dhibaato inta ka sii badan baan ugu dhacaysa oo maanta reer Jibuuti dhibaatada haysta waa tu ay reer Jibuuti ay iibsadeen oo qofba qofka kale u daawanayo marka in maxaa ku raad acwaala aadan faarax u tahay markaan adiga ku dhiibo ku acwaala aadan wad arkaysay markii si hore u dhaaranay maanta wuxuu ku dhaaranayaa Ismaaciil Umar marka acwaala aadan miyuuna caruur lahayd miyuu qof bil-aadan oo kala xishooda kala cabsooda miyuuna ahayn wuxuu shalay ku hadlay iyo wuxuu maanta ku hadlay miyeyna iska hor imanayn arrintaas maxaad u malayn bal istultaag ummadaaduna ha kula wadaagto xasanow horta waxa cajiiba qofku wuxuu taageeri karaa laakiin waa inaad leedahay mabda waa inaad leedahay red line waa inaad leedahay khad cas oo qofku aad taageerayso markuu halka gaaro waa inaad qaadan karto qaraar aad leedahay marka wixii ka dambeeya ma sii taageeri karo okay waan maqlay si maamulay xasanow si fiican awali wuxuu ahaa fanaan weyn wuxuu yidhi mararku hadli jiray wuxuu yidhi anuu waxaan ahay buudhi fanaan halgan ku jira ayuu yidhi wuxuu tusaale u soo qaatay rag reer Jamaica ahaa oo Nicky Bob Marley amba Bitter Tosh ragaa buu u soo qaatay tusaale amba rag Itoobiyaanka ah oo nin heesi jiro Itoobiyaanala u soo qaatay kolka siduu sidaa u ahaa waa ka Jibuuti ka daadigay isagoo haysta ragii Cudiyaaminta laayay Cudiyaaminta ragii laayay waxba iska bedelin dabadii waxaa dhacday inay bulduqo dhacday inay fuad arintiisii dhacay inay dumeera dhacday kolka wadaniyadan uu sheegay Ismaaciil ku sheegay wadaniyada horta shakhsigu de damir baa leedahay damirkaasi haduu dufanku indhaha ka qaado waa halis weyn anuu waxa odhan karaa dufan baa indhaha ka qaaday isagoo fuad liyatna fuad jalku ku jiro ummadu ay ka argagaxday
deeqa ciiso wuxuu ku dhacay dhalinyarta dumarka wuxuu ku dhacay dhiiggii bulduqey ee dhulka qooyay intaasoo dhanba waxay dhaceen cawaaloo dalka ka maqan kuna noqday laakiin maxaa ku miisaami karnaa taariikhdiibu meel cidlaan dhigay sida runta ah annakii caleema saarno cawaalo casri la yidhi calooshii ciyaar buu noqday taariikhdina meel cidlaan dhigay lakiin anu matala waan taageersanaa mar hore laakiin markii ay bulduqa dhacday ay dumeera dhacday ee fuaad uu dhacay ee wax walba dhaceen kolkaa waad diideysaa waxaad soodhanaysaa halkani ma sii taageeri kartid dowladdan dowladda eeg waxay iska dhigeen calanka iyo ismaaciil isku mid maaha wuxuu leeyahay waxaan kusoo gabagabaynayaa ismaaciil baa siyaasi ah buuna leeyahay imika siyaasadda ismaaciil matan dalkeenii dhabarka ka jebisaba dowladihii carbeed uu shalay darif daba nashleeyey maanta waa kuwaa heshiiyey annaga unbaa khasaarnay dalka qurahaatay ee khaliijka ku khasaaray waa jabuuti weeye ismaaciil baana hoggaanka u ah ismaaciilla ma eegto danaha qaranka ma eego wuxuu eegtaa kursigiisa siduu uu ku badbaadayo unbuu eegtaa kolkaa intaabaan kusoo gebagabaynayaa cawaala taariikhdu meel cidlaa dhigay aad baad u mahadsan tahay faarax cute kolleyba waan garanaynay inaad maad aragtay wax wanaagsan iyo sidii wanaagtinimadu ay ku jirtay aqlinagu ku jiray aad ugu tabinaysayd fanaankaa yar ee ka raacay dadka reer jabuuti iyo qarankii jabuuti oo dhan inuu dhuun ka raaco aad baan uga xumahay isaguna gadaal buu ka fahmi doonaa xasan sheer ku darsanaysaa arintaas iyo cawaalo casri la odhanayay ee reer jabuuti ahaa ee magac weyn kulahaa maxaan ku rahdaa fanaaniinta adduunkao dhan ee afka soomaaliga ku hadasha waxa weeyaan wixiisla way is doontaan ma garan cawaale casri hadalkan ku hadlaya waa hadal munaafaq ismaaciil mar waa munaafaq cawaale hadalkan ku hadlaya waa hadal munaafaq ninku markuu dhaardhaarto oo waxuna iska arkaya isagoo runtii iska arkaya uu ku dhaardhaarto waa munaafaq kolna ismaaciil uu khaldan yahay buu ku dhaaranayoona arkaynay haddana uu fiican yahay buu yidhi isagaa horta yidhi uu fiican yahay jabuuti markuu joogo waa kii u heesay uu kasoo cararo wuxuu yimid canada oo wuxuu ku dhaartay inuu ismaaciil yahay dhibta waddanka jabuuti ba isagu kow ka yahay buu ku dhaartay oo anaga arkay inuu dhaardhaaranayay haddana maanta wuxuu ku dhaardhaaranaya inuu yahay maxayday nabad iyo maamul wanaagsan iyo siyaasad wanaag uu raacayo marka cawaalo waxaan leenahay goor muu waalan iyo goor muu fuyuu yahay yarka yarinta labaadna wax dee waa abwaan waa nin abwaana wax uu ku leeyahay horta karaamadiisa uu beelay oo adiga arkay wuxuu ku dhacay muqdisho ree muqdi hargeysa wixii kaga dhacay waad arkaysay waa naga tag baa la yidhi ore hargeysa usoo geli waayeyba kani dadkiisii naceen maxaa noho wadaa la yidhi waa kii laga kala dareeray hargeysa markii uu tegay u xafladda ku qabanaya hoteelkii dadkii baa dariiqa looga yeedhiyadhiyo soo gala lalaha soo gala buuxiyo bilaash baa laga dhigay soo gala lacagtii dadka laga qaaday waa la iska dhaafay halkaabuuna ku joojiyey wareegii waan wareegayaa dhulka soomaalida aan ku wareegayaa ulaa halkaabu ku joojiyey marka karaamadiisii way dhimatay wax lamiga daalana male cawaale siyaasadda jabuutina waxuu ka dhimayo ama waxuu kusoo darayo ma jirto waa nin yaroo iska wareersan oo ismaaciil umar ku shaqaysanayo unbaanan u arkaa dhaarashaduna de isaga uma wanaagsano wuxuuna garanayna aduu iskaga dhaardhaarto heesaha ku dhaardhaarto heesuu garanayaa iyo suugaantii uu garanayaa ku dhaardhaarto laakiin siyaasadani waxba kama garanay qofku marku ku jiro wax ka garanay unbuu wax ka sheegi karaa waxa weya inaa lagu dhaardhaarto maaha magaca ilaahay iyo lagu dhaarto waxnad waxba ka garanaynin yaan leenaha cawaalo waan kula talinaynaa ee waxaasi waa shaqul munaafaqa iska dhaaf baan leenahay suugaantaada iska wado waxaana iskaga baxa wayahay xasan sheer aad baad u mahadsan tahay waa kaaga mahad celinaya haddaan nahay baxda sahan t v mar waliba waxaan leenahay dadkana daawanaya iyo intana daawan doonta barnaamijkii uu noo sii socdaa intii sii wanaagsanayd cawaale aadanna waxaan u dirayaa fariin maadaama uu ina yaryahay uu naga yaryahay waxaan leenahay kolleyba ubadkii aad dashay ilmahaagoo kale ee jabuuti jooga kaagoo kale oo jabuuti ku nool belbela iyo magaalada dhexdeeda iyo gobolladaba dadkaasaan u hadlaynaa siday uga bixi lahaayeen dhibaatada iyo silic ay ku jiraan iyo maad aragtay dhibtan ku absatay ayaan habeenay dhanaan u heeganahay adiguna waxaasoo dhan baad dhaaftay noloshaadii oo dhan waxaad ka dhigtay inaad adu keliya shaqaysatid wixii lagu siinayna aad ku jawaabtid aad baan uga xumnahay gadaal baa laga fahmi yaa laga maqli doonaa gadaalna waa laga arki doonaa nin walle oo ummaddiisa oo la dulmayo dulumka kusii adkaysta haka dambaa laga arki doonaa waa dhaafay su-aashaasi intaasaan u gudbanay isaga walaalkaas muwaadinka fanaanka ee reer jabuuti
waxa kale oo ku sii soconayna barnaamijka intii sii kale waxaan galaynaa maadaama oo diyaar aanu nahay aanan jecelnahay inaan ka hadalno xagga ciidanka Jabuuti. ciidanka Jabuuti kulley waad ogtihiin waa ciidanka qaranka, waa ciidanka hadday dibad hadday tahay iyo hadday gudaha dhexdiisa tahayba waa ciidanka qalabka sida xoogii dalka oon mar waliba aan ku faraxsannahay. waa dadkan ku harsano, waa dadka maad aragtay cadow hadduu dibad naga weeraro iyo haddii gudaha wax ka dhacaanba nabadda iyo maad aragtay hoggaanka haya waa quwaddaasi aad arkaysiin ciidanka Jabuuti. marka ciidanka Jabuuti haddaan ku soconno bal asluubta iyo ciidanka nidaamkiisa iyo raggii shalay la fariisiyey iyo arrimaha ciidanka siduu bal u socdaan Faarax Cutow bal noo yar duljoogso arrimahaasna dadka reer Jabuuti aad bay u sugayaan, waana la jecel yahay inay ciidanku kor u kacaan noloshooda iyo nadaafadoodu. Xasanow, nasiib darrada dalkeenna ayay ka mid tahay arrinta ciidanka ku dhacday oo tan u dambeysay ah. waa silsilad soo socotay. Ciidamadu waa muraayadda, waana deyrka qaranka. Laakiin siyaasadda uu Ismaaciil Cumar ku hogaaminayay dalka ayaa gaadhay ciidanka in ciidamadeennu maanta waxa awowgii hadduu joogo inakii awooga loo ahaa howlgab laga dhigaayo soo wareer maaha, awowgii baa taagan. inakii awooga uu ahaa ciidankana waa howlgab weyn, waa ciidan madax, ciidanku madax buu u baahan yahay. ciidamadu waqtiga inaan joogno, weliba waqtiga inaan joogno waa waqti aanan la ysku hadlayn karayn. maalin walba ay wax ka dhici karaan waddanka geeska aan ku naalno. kolka imika silsiladan horta arrin cadaalad darra ayaa dhacday oo ceeb ah ayaa dhacday. qarankeennu ceeb u dhaafay, xadkii ceebta u dhaafay waa hor u dhaafay. waxaa lagu raggaa lagu dareeriyey howlkar yari inayna howl karayn oo afka militariga waxaa lagu idhaahdaa yacni dada hawshoodii aan fulin karayn. raggaasi badankoodu waxay kasoo noqdeen sanad ka hor iyay kasoo noqdeen Soomaaliya oo AMISOMtay qaarkood ahaayeen. waxay kasoo baxeen kulliyadaha ugu sareeya oo wadamada lagu faano sida kuwa Faransiiska, Morocco, Maraykanka. saraakiil weyn ahayd inay bedelaan sekriye, laakiin nasiib darro waxay ka tirsan yihiin beelo loogu talagalay in ciidamada laga tirtiro ayay raggaasi kasoo jeedaan. waxu sida yihiin waa in loo sheego. waxaan aan qarinaynay oon dhowraynay oo muddo badan aan waxaad qarsatid oo kugu qarxa gadaal raggaasi in liin baa iska jiray siyaasada oo ah inay beelo ka tirsan dalkeenna ciidamada laga tirtiro. waana qorsow Ismaaciil Cumar dhigay. ragga intii yarele lagu daray oo iyakana qalab ahayd saraakiil qiimo leh waa la soo celiyey. laakiin ragga la soo celinayn waa ragga markii horeba loo jeeday. ragga aanan la soo celinayn ee xaqdarada lagu sameeyey aanan la saxayn waa ragga markii horeba loo jeeday. intan kale labadan kale sargaal iyo imika la soo celiyana waa lagu yar daray si mataqaanayay la yidhaahdo. waa wax yacni dadka oo dhan u dhan yahay. kolka arrintaas annagu markaan ka sheekeynayno qaar waxay yidhaahdeen waa qabyaalad. no, qabyaalad maaha. qabyaaladda waxaa ah inaan sheegno ninka qabyaaladda samaynaya ee ciidamada xurdada ku qabsaday ciidankii qaranka saraakiishii ugu qiimaha badnaa ee kasoo baxday iskuullada dagaalka ee Faransiisku leeyahay, Marooka leedahay, Maraykanku leeyahay, ku bedisay raggan ecol militeer holhol la tegay wax kale iska dhaafay. saraakiisha hogaamisa ciidamadeenna maanta ee jufada kasoo jeedi iskuulka Alxaaji Xaaji Guuleed may soo marin, may tegin. halkaasay taagan tahay istaraatiijiyadda doktoriinka dagaalka ee waddankeennu. nin aanan haysan sertifikaat elementaire premier de grega la yidhaahdo CMA la yidhaahdo aanan haysan ayaa sabtokoor noqonaya. warbal mucjisada taala daawada dhulkeenna, bal ceebta dhulkeenna jirta daawada. wuxuu xukumayaa rag akadaamii kasoo baxay, ecole de la guerre kasoo baxay, sansiir kasoo baxay,
أي حكومة يعنيك أسامي هايسن كل هاد دولة دينا الشيغنو غلط بدول لماذا كنت طيبة إذا مدى الشيء حق الرد اللي قسمي يلا أركي وانو ما هم بليينينو وايو حق درا الوسمي كل ليتنا كل علي هذا الحمد يا كوماندا لكاك لا كوماندا يسجن العلي لكن واحد دارنا إن جيبي جو ودكوان ولا عيشوا سانسير بيك صبحين حسن جامع بدير رجال واحد صبحين يقول هذا وقف عن مراكو بيك صبحين دمانتو لكن نصيب درا واحد كتير سينين قبيلة دي اللي ريانا هي أو واحد وسياسة تعلوي سياسة تعلى أمبوسكرية ورقدها الرجال اللي هو ريها ده دركتين شان بده مدحونا هي تمنستر كياس دول يعني ورقدي هرة واحد أركيسا إن لسكو إسكانية ولا سدول مريا أركيسا أي دولة دي ماشية كجرين هرت أوفيسية جينو ذلك يدنكو مديرو لمي داعش مديرو هدو عاش مدير سكرية بحلها لمي داعش ركيشن ما بلبع نكيل الضانو قبيلة لأن أبي هاي أيضا كان لقطر ترى وانا الله وضع وانا والقرني سنجبينا وسلسلة دي تعلي أنا كل حال أنا حق درد هذا عدي وإلا صحة عدالة ماذا وكد عدي أيضا ماذا ذاتك الرير جبوتي وإنا كبرا روغا وحماشا كالصعودة حسن جامعيو بريديو رقاسي وحي وقل مال ميلاها لي جوغان سرجن محمد جامع كبراسي محمد جامع وبوليسو ويكول منتير هولو لا نتقين يا رقا كذا ميزك صوب عاي حكومة سرجن ويبا حكومة هالكو اي وحكومي لها ليتنفاد وحكومي لها يا حكومة متك ليتك ورد واحد عيبوي واحد دولد معها عيدا مدى وحال لوبا هي هاي دكر رجبوتي ليكو براروان عيدا كو ودين عيدك إسماعيل وهو كنت لجل إلى إلى اليوم كرسي جيس لكن رجل عيدك دفاع إلى ورجل الأرياي وحلو ديبا يا رجل عن دكتورين ميليتيرنا الهين وأكاديمية ميليتير سومرين ونعقوم ميليتيرنا الهين دقن نقول هين دفاع سمايا بعد ما دلوا أمد عيب تطلع دلك إني كورم والله ووح ووح لقاهم ماضو أنت أبغى تسوق الجبين يا حسن أدبد ما زدت فارق وتأ أدب ما حسنت فارق وتأ وكجمع عدلنا هذا بهذا سان تي في نهاي وما دنا داون السنة وحلينا هاي برنامج كله من نيسا سعداء واحد ونكسين واحد عندنا يا كله واحد جلنا أدي أد دك عيدا كا ها نن مجا وين كله عيدا كجيبوتي وما تا جوري جلو حريه إلى أن كوجرة وعبدو عبد الدبيل اللي نهضو ما تروحوا هنيك شيف ديكور كأهل لها عيدا كجيبوتي لكن أغلب كل حريه هاي مالتي وتشدال سلامت مدحوينها هي مدحوينه هي أغلق حرية سيدي وأغلق حريها ونرير جبوتية وأسلا ملبل وحرية ونين أكاديمي كسوب حي مركور ديسي قارد الربيبليكان حصل ومركور ديسي يا اللي قد قالوا كبراسي في اللوردي بي بوليس كاها كركور ديسي وغلقها وجوجي أدبد ما سنتي فارح وحنكوسي سعلينا حسن شير حسن شير بالأرنتاسي أن كجرنو هذا الكيغة عيدانكا ما دامو عيدنكا انو جعل لهي وان كفر احسن هاي عيدنكا دالك ييغا مال ولي جوغان ديبديو قدبا وحان الكو دينيا ان بل سببتا ايو وحي كدبي عيدنكا الفريسيي هادنا والعلنيا سفير با لغدقا يا مدللي هاي بل قفكا كدقاقي ما قف مسؤول وصرا مما دحوينها مما ركتي قدقا عيدنكا حكوما بل دادكا اشرح بل امدها كلها يستاني لان مدوح بموغي waxa weeyaan horta ciidanka Djibouti waxa la wadaay wayna laga tirtiro reero baa la wada oo sidoo sheegay Faarax Utaba in wax weyn haday dadku u fiirsadaan labada nin ee la soo celiyay ee ina Kabash iyo Cali Aadan Muhayday Muhammad waxa weeyaan haday dadku fiirsadaan labada nin la soo celiyay noodka lagu soo celiyay ama warqada lagu soo celiyay waxa ku qoran reintegration nouvelle order waxa ka dhigan tahay كوميلغار بالو غسولي كما شخدي بالو غسولي كما دغنو كوميلغار باو فيرس انت دبادادو فيرسيتيد وحا كو قورن جيسكا نوفل اوردر وحا كدغنت هاي بيلد بديت بالا ايري كرا لو بلود كدي بالا ايري كرا صدح بلود كدي بالا ايري كرا مركا واخ ويان ان وي كوجيران حالدي لبدا نين لو غسولي حالدي كوجيران شنتن نين هادين بي كوجيران
أو أن يكون هناك أيضاً من المدن التي تمكن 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 من waxaan u hayaa anu arin sir aan u hayaa ciidanka laga fariisiyay todobaadan inay shaqada laga fariisiyay oo nu sheegaya wax weeyaan liiska todobaadan in cid sameeyay wax weeyaan in Zakariya Zakariya inuu ku dhalay ee ciidanka jooga ee kolonelka iyo waxa sameeyay nin kale oo la yiraahdo Fuad oo isna Zakariya in Zakariya adeer u yahay oo kolonel Fuad la yiraahdo oo jeenii siviilka ciidanka jeenii siviilka haysta ciidanka haysta maxay raayeen jeenii militeerka haysta chef de jeenii militeer weyn ciidanka waa maamulsan fogaayoonisaysna labada nin baa sameeyay iyagoo fadhiya beer ku taala duuda oo la isku gutago ay fariistaan iyagoo fadhiya ayaa la sameeyay liiska liis soo maray wasaaradda difaac maaha liis soo maray madaxtooyada laga soo tashaday maaha ee ragasi waxay wadaan hal dhabaalay sidii ka wadaan ciidanka dhexdooda ay beegsanayaan reer kale ee majliska ku yaala beerta ee maxay ay duuda ayaan lagu sameeyay in Zakariya iyo Fuad baa sameeyay nin kale raa kolonel Fuad baa sameeyay labada rag ee walaalaha waxa ajiiba een sidee tan u dhaafay journal Zakariya oo isku darsan Alzheimer baa ku dhacay ee waa garbaha la haya markuu socdo waa aragtay ciidan buu waxa kuma baa lagu leeyahay aqoon u leeyahay ciidan ma jiro waati na loo waramayay inuu faarax u tahay qof kale mooyeen inuu laga waramay markii la geeyay tobabarka xiin loo geeyay Faransiiska ee in xiradii tobabarka qoryaha ridista ma ahayn iskool iyo cashir iyo waxba lama geeynin wadanka waxa la yiri waxa la baraya sida qoryo loo rido wuxuu waxa ku baray ugu dil gaar baan u maleeyay buu ku riday sidii la sheegay marka waxba wadi kar waayay waa la iska soo celiyay markuu waxba wadi kar waayay waa isagoo fayow oo iska dhalin yar baa waqtiga la soo celiyay imika isagoo gaboobayna ka sii daran baa maxay raay saara gaarkii markaa soo raacayda waa ka ku hayay dawxiyay dadkii marka ninkaas baa ciidankii dul jooga dhalinyaro wax soo baratay sidoo faax sheegay iskooladii waaweynay ka soo sameeyay toobar ka soo sameeyay waa 30 jir baa ku jiray rag garatreed kala saaray liis dhan baa jira haddii ogaada todobaad oo kuma koobna ciidanku waa la wadaa beerta maxay ay ku taala duuda waa la fadhiyaa oo halka bay tagaan halka baa lagu diyaariyaa liiska ciidanka rag badan baa laga dareerin doonaa ciidanka een waxa ku jira rag 30 jir ku jira ciidanka garatreed la saaray ma aragtay qof ciidanka laga fariisiyo la yiraahdo gabuu noqday 30 jir maba jirto meel adduunka 30 jir laga fariisiyo shaqo gabuu noqday la yiraahdo caafimaad qabo shaqaysan karaya ku jira liiska soo socda in kala soo saari doono waxa soo socda fayl kale oo dheer baa soo socda ciidanka marka waxaan u sheegaynaa hal dhabaalaysi baa laga dhex wadaa ciidanka marka wax weeyaan oo lagu beegsanayo dad gaar ah lagu beegsanayo laga dhex wadaa marka ragani ciidanka dareerinaya ee wax fariisinaya iyagu wadanka may difaaci karaan barima difaaci karaan rag dagaal yaqaanaba ma rag qurisi loo riday yaqaanama rag istaraatiijiyad sameyn kara ma wax alla waxay sameyn karaan goloomo waaweyn oo lagu talo odag adeerkooda Xasan Guuleed oo Ismaaciil Cumar ugu talay mooyaan iyo Xasan Guuleed wax alla waxay ka yaqaanaan ciidan ma jiro een halkee markii joogan Garissa dhagax baa lagu dilay iska dhaaf ma aragta marka een waxaasi waxan ku hayaa een hal dabaalaysiga baa ciidanka laga dhex wadaa todobaadan inna waxan ka u sheegayaa anuu la fariisiyay fariisigiina aqbalina wax wasaarad soo maray ma jiro wax madaxtooye soo maray ma jiro in Zakariya iyo waxa uu xeyay muxuu ahaa kolonel Fuad baa wixeyay liiskaasi koobina waa la sameeyay siduu Faarax Qutniin sheegayay oo een la isdul saaray weeyeen wax sax maaha waxaan ku noqdaba nileey arintaasi diidana eegana baan la dib u eega waxa kaloon aanu ciidanka u sheegayaa war dhageysta ciidan oo diyaar noqda ninkan uu socday waxaan qasayay ee wadanka baabiinaya ciidanka ku dhex jira iyo waxaan boonash wada dhaafinayna een wadan waxa badbaadiyay waa ninka quriga ninka sitay ciidanka wuxuu badbaadiyay laba goor wadanka badbaadiyay marka dibadda laga soo weeraro iyo markuu cadawgu gudaha ku yeesho wadanku cadawgu maanta waxa ku wadanka ninki madaxaaba cadaw ku wadanka oo cadawgu ugu koobada inagu baanta cadaw dibadda naga soo socda maleen cadawgu waa taaleen cadawgu wadanka in madaxa ka baa cadaw ku wadanka iyo afarta wate ilmaadeeradiya marka wax weeyaan war waxaan leeyahay ciidan oo isdiyaariyay anagu waa nin maqanahay wax saxana waa nin soo wadnaa een ninka noo soconaya waa aniga niigu celiyay waad aragtay inuu ku dhawaaqi kar leeyahay waana ugu celinayaa kalmad jira Ismaaciil Cumar ay ku dhawaaqaa dunida Ismaaciil Cumar waa mar shanaad baan joogaa kuma dhawaaqi doono waana ogaanaysiin ninka noo soconaya ciidan oo wax maali ku dhaatay jug siinayna isdaafinayna wax meelaha laga hadlayo wax daba ururday ma jiro markuu taan jug siinayna isdiyaariya nala soo xiliira diyaar baan ninahay cabsaniin ninkan uu socday iyo afarta muwan israacinayna
رنك شن تضبط أن إنه كل اللي عينك لقى فريسي وفو وفالس وفو ورقضا اللي وري كل نقطة أوديه بارا وحكة صوب بحي مجري وزارة الدفاع وحكة صوب بحي مرحتودة مجري وبير طبعا المسلم يفوت كوبية زوم على دول صاري وعلى دول صاري وحنا كل نقطة عارين طبعا اللي واي هي waa aad baad u baahsantahay xasan sheer anagoo haddii tolo gabadhii joogna waxaan doonayaa faraxna inaan siiyo su'aal aad iyo aad u wanaagsan inuu kala qayb galo bulshada dadka reer jibuutina ay jecel yihiin inaan la wadaagno haddaan bahda sahan tv nahayna wax kasta oo ka dhacaya dalka jibuuti haddii tahay dibadda iyo haddii tahay gudahaba waa sheegaynaa ummadeeduna hala la wadaagto waxaan ku weydiinayaa adiga faarax cute arrintii ka dhacday marxuumkii allaahu naxariistee ilaahay naxariistiisana ha ka waraabiyo isaga iyo caruurtiisa waxaan u soo duceynaynaa dhammaantayadaba haddaan nahay baxda san t v iyo reer jibuuti oo dhan ducadoodii baan u sitaa maxaan furada gaafadhe fanaankeenni weynaa oo maanta dhibaatada ay ku jiraan caruurtiisii dalkii jibuutina ragna ay dherig dareeddii caloosha dilaacday caruurtii waddanka ku dhalatay hadday fanaaniin yihiin iyo hadday ummaddii reer jibuuti yihiinna ay gaajo u dhimanayaan arrintaasaan doonaya adiga ku weydiiyo xasanna waxaan doonayna an weydiiyo labadaas su-aalood haddii isugu gaagaabisiin xasanow madaxweynaha maaragtay amba ismaamulka gobolka somaliland muuse biixi wuxuu furtaa la yidhi uu lacag aad u fara badan oo dhowr malaha 16 milyan ilaa 25 milyan ayuu ku darsadaa la yidhi xafiiska amba maaragtay maxaan ku radaa boosta iyo maad aragtay maxaan ku radaa xagka telefoonada ayuu ku darsadaa la yidhi oo meeshaasuu lacag maal buu gashaday aqal weynna waxaa looga dhisayaa baa layidhi oo la daawasiiyeyba xaafadda haramuus inuu isaguna markuu ka socday dalka jabuuti uu somalilan tegay gobolladii iyo dalka gudihiisiiba inuu ismaaciil cumar u sameynayey ololo kambani u lahaa dalkaasi wax badan inaa lagaga daydo madaxweynuhuna waa madaxweyne fiicna arrintaasna waxaan doonayaa inaad usoo gaagaabisiin barnaamijkana ku socdo waxaana ku horeynaya faarax cute xasanow waa nasiib darro weeye in dalkeenna iyo dadkeenna ku dhacday in gaafini caruurtiisii ilaahay naxariistiisii ha u deeqo oo qabriga u qaboojiyo dadkii dadka qiimaha ku lahaa dadkii dadka qiimaha ku lahaa hadday yihiin fanaaniintii wixii ay xaq u lahaayeen oo ah durwaadoo teerkoogii inaa la tixgelinayn in gaafina caruurtiisii maanta ay wax kale iska dhaafi inakiisuna farshaxankii uu sameeyey wixii lagaga iibsaday xitaa la siin war dadkani dad damiirla maaha dad xusoonaya maaha dadkay bulshada nin walba oo bulshadu jecel yihiin baa waddankeena la dilaa sidaa uu ogaada nin walba oo bulshada jabuuti jeceshahay hadduu yahay military hadduu yahay fanaan ninkaasi hadduu dhintana caruurtiisa waa la dhacayaa gaafini sidaasoo kale ninkii ninku ay qofkii dadku ay jecel yihiin oo dhan waa lala culloobayaa dhibaatada jirti taa weyn dhibaatada jirti taa weyn dadka reer jibuuti dadka xitaa dadkii waxaa dhibaato kale oo qaranka haysato waxaa ka mid ah dad badanoo wax haystaa jira reer jibuuti ma caawinayaan inay gaafini wax reerkiisii caawiyaan way karayaan laakiin ma samaynayaan waa layna qabsan bay leeyihiin waa ummad lagala baxay qalbigii lagala baxay waa ummad laga dhigay xoolo waa ummad damiirkii lagala baxay gaafini caruurtiisii maaha maanta inay sidaa u calaacalaan isaga oo la jeclaa markii uu noolaa caruurtiisii xaqa ay waxay u leeyihiin waa inay helaan sidaa darteed dadka reer jibuuti waxaan u sheegaynaa waa iska diida waxyaaba mu'asasaad baa jira ay qaranku ku taagan yahay geesiyada ka mid ah kuwa dhintay iyo kuwa noolba kuwa dhintay caruurtoodii in la ogaado weeye caruurtoodii in la ogaado weeye dalka soomaaliya ee dagaalku baabiiyey muddada badan magaalada xamar maxamed suleymaan oo ku bukay jarmalka ayaa la yidhi uu hadlay mar qoraatuu hadlay malaayiin baa loo ogushay maalin qoraxatay waddanka jabuuti ninka wuxuu diidan dadka ay qofku jecel yihiin waa ismaaciil cumar weeye waxaad ogtihiin siduu qarshiile ku nool yahay ku dhintay uu ku dhintay goorya siduu ku nool yahay qarshiile siduu abaajiid ku dhintay cabdalele siduu ku dhintay sida yacni waa ceeb weyn dadka reer jibuutiow ilaa dadkii xawayaan bay noqonayaan marka dambe dadan waxba diidin xitaa kan iminka halkan ka hadalayeen hada haynay
كاسي ما هذا القاضي كرو فلانيتي ووضن قيمها كلها ما هذا القاضي كرو والله حري أم بول الدنيا كل كا واحد في سو جب جبيني وارد بتشو سدنا الله يسكن دامو قرن مجريو أنجسية ده كنت أجنين جسية ده نواح كمدة قافنا يا كمدة الله بوربوها أرجع لين إلى ونحرسون تبكي كاري إن الظلم جاي كوسي جرال ما إن بيروت وسدا وسد المناظر فاد ما إنه جبس وسدا وسد المناظر ما إن دك إني ظلم جال لوجيسو وروحا إسكديدة ورديدة نلاش جريد مر بيدانتا نلاش أيدانتا جديدة ظلم جديدة رأي سامي لأن هذا الله خجب حيا وحال الله مرد بهوسو في سحين يقولون ماذا حوليون ما دجب جبوتي هديك لما ركون نقول ديكتاتور بيقول نقول نقول عن كرسي والله شيء قال ورا المورقات بعض بنتي جالس دفن قال ورا نيا دورس محيطة وانا ما صنت يا حسن وقام سلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته هاد بدو ما صنت يا فارق تو وكا قام هاد علي ليا انت البرنامج كان نقول سقيك بشيء هذا ما يبغى هذا سهل تي في وما تغير جبوتين ومركز تبغى يكون فرح صنت هاي برنامج هذا انا ويجعشها وحكوس علي يا حسن شير حسن شير ومدحوينها سومالي لهاد مصبيحي دلك جبوتي xuligu tago waa laga ruwaadeystaa oo waxa la yiraahdaa waa kan uu yimiday waxbu soo doontay waxu maru fiiqayna umada reer umada Soomaaliland markuu noqdo been buu sheega marka arimahaasi uu ku darsaday lacagtaasi maalkii ay lahaayeen dadka Soomaaliland intu soo qaatay ayuu Djibouti Telecom uu ku biirsaday maaragtay xagga dhaqaalaha uu yiri waa ka qayb galaya barnaamijka iyo maadaragtay lacagaha ka soo baxaya bushantash ma ku yeelanaya yuri lacag inta lag bubixiy arintaas way dhacday aqal weyn haramus baa la daawtiyo oo looga dhisaya inuu soo guuray anuma leenayo meesha uu ka soo baxsanay arintaas eedu aragta iyo kaabaalig uu ka sameeyay dalka Soomaaliland dhexdiisa wax weyn taa waxaan arkaa horta Ismaaciil Umar dhayl wax kuma bixiyo waad ogtahay musabbihi haduu lacag ugu daray Djibouti Telecom shirkadda taleefoonada Djibouti ugu daray musabbihi lacag musabbihi kuma darsanay waa lacagti wadanka uu ka xaday Ismaaciil Umar oo uu galiy halka oo uu yiri musabbihi ugu qoray taa weyn inaad u gudtid haduu musabbihi lacag hayaa waa uu ku darsan lahaa shirkadihii Soomaaliya ka jiray Soomaaliland ka jiray uu ku darsan lahaa lacagta loogu daray halka waa Djibouti laga xaday bangiga dhaxoon baa laga saaray waana loogu daray halkaasi wuxuu Ismaaciil Umar maalgelinta inta lagu waxayna musabbihi shaqo socota shaqadaas oo aad iskuub tahay oo ragan tulkeen ima maasan iyagu dabka kuma dhacaan cid bay ku daba dhuntaan ay ka dhigtaan dufays ka dhigtaan wax weeyaan maanta waxa ka dhigta inay dufays ka dhigtaan ay doonayaan waa isaa way ku horgeeyeen ciisay doonayaan waxay doonayaan inay dufays ka dhigtaan reerka budooto meelada la yiraahdo ee afarta ayay doonayaan inay dufays ka dhigtaan way la wada heshiiyeen dadka siyaasiyiinta budooto meelada waa la wada heshiiyay maxay ay ku kala caafay siyaasiyiinta kala afarta gidaar baa lagu wada xidhay marka arin caynkaas uu wada Ismaaciil Umar oo aanan suurta galeyn marka waan u digeynaa dadka reer Soomaaliland waan u digeynaa ama ahaadaan kuwa Ismaaciil Umar ee maadeerkii maadeeradii halka ka soo guraadaan ama kuwa musabbiix leh maadeer ahaadaan maxayday waxaan uga digeynaa oo leenahay iska socda iskaga dareera ilaa 20 bishan ee qabanay Djibouti iskaga dareera oo waxaan leenahay ka baxa wixii jooga iminka jooga waa ogleey Malaysia oo meelaha dhigay geeraysan inay jifto uu leeyahay Ismaaciil Umar way difaacayaan maalmo dhaweyd baa la iskoolaab Soomaaliya lagu furo goormo aan iskool lagu dhigtaa Soomaaliya Djibouti oo geestir laga furo geestir baan iskoolaab Soomaaliya ka furayna maalmo dhaweyd oo wadaay waa qalab Malaysia la galiyo waxa laga fudhisay meesha war waxaas in badbaadin meeso dadka reer Soomaaliyeena la socdaan leenahay in dhadheer ku haya arintaas waxaan iliga horgeynayaa niliga dhigaya cadi waa dad walaaliyina oo wax niga dhaxeeya iyo dibdhiga dhaxeysa ayna jirin finnada ay wadaan Musabbiixi iyo Ismaaciil Umar waa inaad indha dheer ku haysiin baan reenahay le Soomaaliland way dhageysanayaan ay isgaarsiiyaan waa inayna ka dhidhiyaan ayna diidaan sababtoo ah maxay hayday umadantooda doonanaysa oo cadi iska dul kicinaysa Ismaaciil Umar la yiraahdo hadaad ku soo garab joogsataan oo maxay hayday in kasta oo garab joogiinu meelba u gaarayn haddana haddaad isku daydaan oo ogolaataan inaad Ismaaciil Umar qurunkiisa la gashaan wuxuu noqon doonaa waarin ugu kala guuri doono oo dad walaalaha qarn ilaa qarn ah walaalo oo wada dhashay ku kala guuri doonaan leen isku soo noqon doonin waa inaad ka fiirsatiin siyaasiinta wiil Faisal Cali Waraabi aan la hadlayna arinta waa inay maxayday ay gaar u eegaan oo arinta u fiirsadaan waxbana ma meel lama gaarsiin doono Musabbiixi kulliiba afar wadaawadaayo meelaha tulkii uu ku diri doonaa uu hadduu Ismaaciil u keenayo dabka uga dhigayay isaga jirtaa
اسماعيل ويسكا كحين دونا نمد ريج بوتي سنة كنا وصحونا يا لبدا كون يكوبي يا لبعتن كوصحونا يا مو وناك كوصحدو أما حبدا كوصحدو وصحونا يا وبلا هذا التانسي عندي إن ديارو أين يكوجو بتنا أكو أنا محيرة فرتها تكتو أقرب جوب ستي الدفاع عيسى لكن سواء عندي دنا يدك كو ولا لا يرسو مال الآن محيرة أما بيش هذا إنه كور كانوا ضد ولا له ذو حبدا حولين بيسكور كانوا وفي النظر لقد حبوره يعني دنا وحلينا دت كان كدك تونا دا قوية هم كوجا يا سياسيين تود وين كدك تونا دا نودا كان موصب يعني مسكحدي سوينه ما في عنو واتسكوف تين زكريا محمد دامو جنرال زكريا شيء إنه محمد دامو مسكو وعليه وضيقو مركز إنا والد عسيل راعين إسماعيل برضو كفايد استود وانا يا والدي س وحلينا كدك تونا دا تا وين ما هتسيين دت كنا دقي سنة يحصلوا واكاس أدبوا سنتها حسن شير أنا أقول كذا ما حد عدلي هذا من هاي بحدا سان تي في أرنتي برنامج كي سان تي في مروا اللي بقى كده دين إني تدوبات كستبع إن المدة إن لو ذاكتو سومالي ذا يوم مدة هنجي بوتي دمان ملك استيجوجان وحنقصو قبل قبلين إن أونلاين إن هاي هذا إن هاي بحدا سان تي في وحول له كده عيا جيس كي إن المدة وش شرحنا المدة أنا وفتي منه وحكستو أي وجد إن المدة وش إنه وناكنا أكشقينه وحنا نودي سنة دت كأموادرين تا غير سومالي وضد كا غير جبوتي وضد أي وضد أشين وضد مدى وضد ما ذكرت حدودك ومحدك وأدس كله وهاي وحنا جعلها هنا يكون أي كف الجنة ذلنا أي سكيل عليان دبعتوين كا والسمانة والسياسة دا مسبحي وحنا كلنا ندري يا باق ونحن كنا ندري يا هذانا يا بعض سان تي في إن فيصل على ورابي حسب جاي وعد يحسب جا مارك ودري عرا وحلينا هاي برنامج داس ووضع أذكاسي يدت كاس إيو مدة موادين تارير سوماليا رير جيسا إيو رير جبوتي ماذا حلس كقولي وإن كفوا جيلاتين وإن صوب حدين أو واحد بدن مدة ويفتي بسين ودت كواحد الشين وحكوسه قبل قبلنا يا برنامج كي هبين ونكسن أو عن نولي كولنتي غوب والبا iyo goob kastaba ku xidna oo telefishinka caalamiga ah Sahan TV uguna kaalay warar ku fan Sahan TV dadka iskale halkani waa telefishinka caalamiga ah Sahan TV.